calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka doornimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furo daabu wararkii ugu dambeeyay waa doornimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuq culus fahad yasin oo nisa laga qaadayo iyo taliyaal kale oo la helo warbixin xasaasi ah ayaa laga helay in fil Soomaaliya ay qorsheynayso in Fahad Yasin uu iscasuul isla markaasina si kalsooni ay u helaan midowga musharaxiinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland si doorasho loo qabto sida ay ila wareeddu muhiim ah u xaqiijiyeen warbaahinta calan sida media waxaa xilalka laga xayuubinaya taliyaasha ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka ugu horeeyo kan hay'adda nabadgelyada Fahad Yasin oo cabsi weyn laga qabo xugtani oo rasmi ah ayaa la sheegayaa in taliyaha hay'adda nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed mudane Fahad Yasin Haaji Daahir lagu cadaadinayo inuu iscasilo si uu meesha uga baxo tuhunka ay qabaan saamilayda siyaasadda oo musharaxiinta ay ugu horeeyaan iyo qaar ka mid ah maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland Fahad Yasin ayaa lagu tiriyaa garabka midig ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo iyo garbaha oo ku duulo isagoo sidoo kale la sheego in uu yahay wakiilka fila Soomaaliya iyo xukuumadda dooxa ee dalkaasi qadar madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale xilalka ka xayuubin doona taliyaal kale oo ciidamada ahay sida xugta aan ku helnay taasi oo la doonayo in aaminaad lagu qabo xilka agaasimaha hay'adda NISA waxaa sii hayn doona ku xigeenkiisa Fahad Yasin oo iminka xafiiska jooga ilaa laga gudbayo arrimaha doorashooyinka isla markaasina aaminaad laga helo fila Soomaaliya qodobka ah in xilalka laga qaado taliyaasha waxa uu ka mid ahaa shuruudo ay doorashada ka qaybgalkeeda ku xirtay Puntland waxaana aad u soo dhaweeyay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeyo madaxweynihii Farmaajo ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo midowga musharaxiinta mucaaradka mucaaradka ayaa aaminsan inaan la isku hallayn karin taliyaasha ciidamada oo ay wada shaqayn kala dhexayso madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo sidaa daraaddeedna ay adag tahay in ay doorasho ka qayb galaan waxaana ka mid ahay taliyaashaasi sida weyn u adeegsada madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa taliyaha booliiska Soomaaliyeed General Xijaar warbixinta aan ka helna saraakiil ka mid ahay fila Soomaaliya waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda ay fila Soomaaliya isbeddel ballaaran sameysay isla markaasina sidaasi xilka uu iskaga casilo taliyaha NISA Fahad Yasin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan iscasiladaasi lagu qancinayo dadka kasoo horjeedo Farmaajo isla markaasina awooddiisa kale uu sii haysan doono Fahad Yasin maadaama uu yahay garbaha uu ku duulo Farmaajo si kastaba ha ahaatee lama oga xilliga uu ku dhawaaqi doono iscasiladiisa qasa ahaatee maalmaha soo aadan ayaa isbeddel xooggan ay samayn doontaa fila Soomaaliya dhinaca kale dowladda Turkiga oo soo faragelisay khilaafka badda Soomaaliya iyo tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga dowladda Turkiga ayaa ka shaqeynaysa sidii Soomaaliya iyo Kenya isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal iyadoo dacwadani ay taalo maxkamadda cadaaladda ee adduunka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut ayaa booqasho ku imaan doona Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo socota Maarso isagoo kulamo la qaadan doona madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn sidoo kale waxay Soomaaliya u bareertay inay gebi ahaanba jarto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalkaasi Kenya sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu aad u danaynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dal u dhexeeya Turkiga wuxuu dhexdhexaadintan ugu faa'iideysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya sidoo kale Turkiga wuxuu Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda gaar ahaan Geeska Afrika Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa dhawaan ku gacan seertay codsi ay dowladda Kenya markii afraad ku dalbatay in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda waxayna ballantu tahay 15-ka bisha soo socota ee Maarso loona fariisto dhageysiga kama dambeysta ah ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya labada dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa waxaana maxkamadda kiiskaani ka gaari doontaa go'aan aan racfaan lahayn markii laga soo tago kiiska badda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa ajandihiisa ka mid ahay soo celinta xiriirka xumaaday ee xukuumadda Muqdisho iyo Kenya isla markaasina ganacsiga sidii hore u noqdo si kastaba ha ahaatee maxkamadda adduunka ayaa go'aankii ugu dambeysa oo racfaan lahayn gaari doonta isla markaasina si toosa badda loogu wareeji doonaa cidda xaqa u leh fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah farmaajo oo laga diiday inuu ciidamada danab ku soo daabulo muqdisho una adeegsado midowga musharaxiinta mucaaradka xasuuqna uu ku geysto maraykanka ayaa gebi ahaanba ka diiday wargeyska washington post ayaa qoray in madaxweynaha wakhtigiisu ka dhacay ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo laga diiday inuu muqdisho ku soo daabulo ciidamada maraykanka oo tababaro ee danab ka hor dibadbaxayaashii magaalada muqdisho sargaal ka tirsan ciidamada danab oo aan magaciisa la xusin ayaa washington post u sheegay in madaxweyne farmaajo uu taliyaha danab weydiistay in qaar ka mid ah ciidamada uu ku soo daadgureeyo magaalada muqdisho hase yeeshee codsigaasi laga diiday sargaalkan oo magaciisa la qariyey ma sheegin haddii maraykanka ay kaalin ku lahaayeen diidmadan iyada oo la rumaysan yahay in ciidamada ay si toos ah ugu xiran yihiin maraykanka si ka duwan ciidamada kale ee soomaaliya loo tababaro maraykanka ayaa horay ugu diiday in ciidamadaasi loo adeegsado wax ka baxsan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ay ururka al-shabaab danab ayaa la rumaysan yahay inay yihiin ciidanka ugu tababarka wanaagsan kuwa dowladda soomaaliya hase yeeshee isla toddobaadkaasi ayaa waxaa muqdisho lagu soo daabulay ciidamada kale ee gaarka ahi ee gorgor iyo harmacad kuwaasi oo labaduba ay tababaraan turkiga ciidankaasi qaarkood ayaa loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday qaar ka mid ahay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo rasaastii lagu furay dibadbaxayaashii taageersanaa midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa danab doonayay inuu ku xasuuqo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dadka taageersan maraykanka ayaana diiday turkiga ayaa horey loogu eedeeyey inay u ogolaadeen ciidanka ay tababaraan in loo adeegsado dano siyaasadeed oo ka baxsan ujeedka markii hore loo tababaray ciidanka oo ah la dagaalanka kooxda al-shabaab turkiga ayaa ku dooday in shaqadooda ay tahay inay tababaraan ciidanka balse sida loo adeegsanayo ay tahay arrin u taala dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo ciilka qabo kuna dheggan kursiga ayaa waxa uu doonayaa ciidamada sida heerka sare u tababaran ee danab inuu u adeegsado danihiisa siyaasadeed isla markaasina magaalada muqdisho uu doonayo qof kasta oo ka aragti duwan inuu ku xasuuqo hase ahaatee waa laga diiday dhinaca kale in ka badan 300 oo ruux oo laga diiwaangeliyey cudurka caabuqa 19 soomaaliya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa taariikhda ee laga helay dalka cudurka caabuqa 19 48 saac la soo dhaafay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 48 saacadood ee la soo dhaafay laga baaray 1830 ruux balse cudurka laga helay 304 ruux dadka cudurkani laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka soomaaliya sheegtay 147 ruux gobolka banaadir 77 ka mid ahay deegaanada hirshabeelle somaliland 53 ruux jubbaland 15 qof halka galmudug laga helay 7 qof sidoo kale dadka cudurka laga helay ayaa 18 ruux waxa ay yihiin rag halka 119 kale ay yihiin dumar waxaana cudurka u geeriyootay 48 saac ee lasoo dhaafay 8 ruux halka 3 ruux keliya ay ka bogsadeen ugu dambeyntii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo markii cudurka uu soo laba kacleeya la diiwaangeliyey 6991 ruux 3787 oo ka caafimaaday halka ay u geeriyootay 231 ruux si kastaba ha ahaatee waa markii ugu badneed taariikhda oo cudurka caabuqa 19 laga helay 304 ruux mar qura dhinaca kale dood ka dhalatay hadalka soo yeeray siyaasiga ismaaciil buuba iyo sida loo beddelay mowqifkiisa hadalka soo yeeray wasiirkii hore arrimaha dibadda ee soomaaliya doctor ismaaciil maxamed hurre buuba oo ku saabsan in soomaalida guud ahaan aanay kala maarmin ayaa si kale loo beddelay iyadoo laga dhigay inuu ka hadlay soomaaliya iyo somalilan anigu waxaan aaminsanahay in dadka soomaaliyeed inaysan kala tegi karin ama somalilan joog ama soomaali joog ama jabuuti joog ama itoobiya joog soomaalida maanta talo ayaa hortaala nolol tan dhaanta jiilasha soo socda inay uga shaqeeyaan taasina waxay ku xiran tahay maamulada soomaalida inay wax badan qabsadaan maamulada waa gooni laakiin danaha soomaalida geeska ummadda soomaaliyeed waa mid aan kala go-aynin keligii waxba usiroobaynin ayuu yidhi ismaaciil hurre buuba baraha bulshada iyo warbaahinada qaar ayaa si weyn loogu baahayey inuu siyaasiga ismaaciil hurre buuba oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka ahi wadani inuu yidhi qofkii igu nacaya iyo kii ka naxayaba soomaaliya iyo somalilan kalama go'i karaan hase ahaatee hadalkiisa ayaa si kale loo beddelay calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid